subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Haddaba 1998 aniga waxa aha wiil yar sidoo kale gaangistarada meesha ku dhimatay waa aqaanay family waxaan ku soo koray aabey gabadha walaashay budul ku dil jirnaa ayaa ku yar wiilash kala raac doqon yahay xunta mandacada ah sidoo kale arday badan oo is dil jirtay qaarkood cusbitaal loola carar jiray qaarkoodna way dhiman jireen haddaba gurigeen ii baala geliyey sababtoo ah shiidaan noqone sidoo kale qofka hadduu dhinto lagama nixi jirin haddaba muddo badanaa kasoo wareegatay qof dhintana ma jirin shaki ay dilo marka waxaa isdhahay dhib weynaa soo socdo derbigana metallic ayaa ku qornaa habeenkii jimcada ahaa waxa u imaaday saaxiibta iskala joogay sidoo kale waxaan ku irinaa hedha beryaan wax dhinta lama sheegine dhib weynaa soo socdo orduqonow aada iska dhig waxma soo socdaane subaxi markii la gaaray gabadhi waa la soo waca aabeya soo waxa ku yiri aaw magaciisi wiilkeygi ayeydiisaa dhimatay ishaa wax ka gaarin aabaheena indhihiisa dhan daawaca ka yaalay habeenkii oo dhanna muu seexaninbo dhafaraa ka muuqatay aabahay wuxuu igu yiri warheedha maandhacyo dhegayso ayeyda awowga iyo cunugii dhaleen waa la dilay sidoo kale alwaaxyaa laga taagay waana la jir dilay aniga naxdin wiilkooda weynna bannaanku iska taagnaa kadib aabahay ayaa soo qaaday haddaba ciddaan habeenkaas halloweeni lahaayeen halloween waxaa waaye xafladii gaaladan dhigtaan waqtiyada qaar ugu dambeen waa isoo raacnay anigii gabadha yaraan dhalay macnaa aabahay gabadha yaruu dhalay kadib meeshii markaa imaanay hooyadeena waxayna tirsaan baa loo baabi'iyey ciddaan meel walba waxaa daadsanaa alaab guriga dhanna isku dhex qasnaa niman oo qubaraa imaaday oo booliisa guriga dhan waa la baaray laakiin ilaa haddadan wax caddeen lagama helin meesha ugu la yaabka badan waxay ahayd booliiska may helin wax caddeema ah ayadeyna may helin markii dambe gudihii soo galeen waxay arkeen wiil oo dhinacaas ku jiro wiilkaana ay kaa dhaleen haddaba ayadey ninkaanay guursatay gurigaana ay kaa lahaayeen waana ninka hadda la dilay sidoo kale halkaa cunugii isku dhaleen cunugiina waa la dilay ninkeedana waa la dilay ayeydeena ilaa maantadan gacan laguma haayo waana qiso xanuun badan oo dhacday run ahaantii hadda waxaa kasoo wareegatay muddo isbuuca sidoo kale booliiska way noo imaadeen waxayna yidhaahdeen caddeemihii iyo natiijada mar dhowi soo baxaysaa naga warsuga aabahay mar walba wuxuu soo booqan jira meeshii ku dhinteen macnaha gurigaas sawiradoodana uu iska haystay ugu dambeen waxaa la gaaray maalintii tacsida aabeena murud fara badana ka muuqatay maskaxdiisana uu lumiyey sababtoo ah ayeydii aad buu u jeclaa ugu dambeen waxaa la gaaray xilligii tacsida sheekadaana meel walbaa lagu qoray jaraa'idada dad badanaan kasoo qayb galay tacsida anigana kursigan ku fadhiyey aabeena iska oynaayey daawadayaal waa idin salaamay seetihiin haddaba qofkii ka dambeeyey gurigaas weerarkiisa ilaaha maantadan lama qabanin anigana shaki ay dilay ugu dambeen aabeyna wuxuu yiri waxaan ciyaar ciyaare nagu wadaan anigana qolka ayeyday aan soo galay filina iska daawanayay macnaha musalsal jecel dilaama noqon karaa markii dambe wuxuu igu kor imaaday hooyaday ninkaanoo ifiirinaya anigoo filimaanta iska daawan waraa maandhacyo qolka gabadheyda maxaa ka haysaa maya waa gabar wanaagsana qolkiina wuu ka soo baxay ugu dambeen ninkan saaxiibaa iskala ahaa oo iskala sheekeysan jiray ciddoodan joogay haddaba xaaladiisana aad bay igu sii xumaanaysay run ahaantii wax natiijana weli kama soo bixin hal maalin booliiska waa la soo wacay ninaana soo wacay ninka wuxuu ku yiri waa aqaanaa shilki meesha ka dhacay laba ninoo ka hadlaayaa maqlay labada nin waxay kala ahaayeen ninka eedadii qabay iyo adeerkiis haddaba booliiska waxay yidhaahdeen waraaqadaan ahaynaa waa jeeg iyo gaariyuu lahaa awoogey sidoo kale lacag 500,000 ayay ka dhaqaaqeen lacagtaasna meeli ku dambeysay ilaa maantadan lama sheegin haddaba ninka saas oo ka hadlaayo wuxuuba ahaaba ninka eedaday qabay ninkaasaa ka dambeeyey inuu awoogay dilo oo nin serial killer uu ahaa xaafadiisa intuu imaado dhihi jir oo caawa iga badbaaday casho fiicanaa heli lahaa okay ugu dambeen ninkan waa la soo qabtay waxaana lagu xukumay 15 sano xariga
way waa dambiilo weyn, timihiina waa laga xiray, basayuula laga dhigay mandhaco mandhaco dhalay. Asxaabii Lay Gasaara, aadaan ugu mahadsantiin daawashadiina. Halabuur Soomaali haddaa ku cusubtaana subscribe deh, mahadsan. Hala habeen shaqadan ka imaaday waxaan u sii socday xaafadda ugu dambeyn gaari BMW wati waddada highway-ga marayay. Gaariyaal dhan igama agdhoween. Xaar ay qabtay waxaan go'aansaday gaariga inaan meel iska dhigo keemaha san galay. Xaar aan dhug ku soo siiyey waana soo laabtay. Ugu dambeyn gaarigii aba ii shaqeen waa cil. Anigana gaarigan shan mar camal ah tijaabiyey oo ii shaqeen waa ugu dambeyn waan soo baxay. Waxaana go'aansaday bal qof oo meeshaas mara inaan raadiyo. Waxaa arkay gaari dhinacaas ka soo socda gacmaha kor u taagay. Oo wii istaajiye waa idan barya. Gaarigan oo istaajiyeen bis laba ninaa ka soo baxda marka. Labada nina ganjiistar waaweyn oo ekaayeen. Waa u soo dhawaaday waxay yiraahdeen waraa mandhoc seeta. Feecana warniyo gaariga iga halaaba miyaa caawin kartaan. Qalabka lagu waxay maysin. May saaxiib mahayne. Hadda maxaan ka caawinaa markaniyo. Kana igu yiri war gaariga muu ka halaabay haa. Okay, aabe dhalinyaro idin. Waxaan maqlay ninkaana uu wacanaya nin kale oo bodyguard ah. Aniga markaasa cabsi i dishay waxaa isiri talo meeshan waxa ka soo socday webiga yaaweyn. Ugu dambeyn ninkan gaarigii ku noqday taleefan oo isaga hadlayay shakiyaaba ka qaadaba. Anigana gaarigeygan ku soo noqday waxaan wacay walaalkay iga weyn. Waxaan ku yiri war hedhe dhegaysanayo waddada highway-ga ayaa gaarigiga halaabay. Ee waxaa samaysaa gaari kale intaa soo qaadato alaabta lagu sameeyana i keen isla haddadan. Saacaddan waxay ku beegneed 7 saac oo habeennimo xilli dambe ahayd. Walaalkay wuxuu yiri waan ku imaanaa insha allah. Banaankan u soo baxay ninkaana gacmaha u lalaadiyey wuuna soo baxay. Wuxuu igu yiri hee maxaa u baahan tahay. Waxaan ku yiri nio waa mahadsan tahay walaalkay ay soo socdo. Okay saaxiib waa arrin fiicanba anigana waa nafisay gaarigaygana ku laabtay. Ilaahay amarkiis walaalkay wuu imaaday anigana waa nafisay. Wuxuu yiri gaariga waan waxaynaa nimankan naga ilaali buddu wata marka. Gaarigiina wuu ii daarmay maasha allah kaala iska aragi ahayd. Marka wuxuu yiri walaalkay nimankan qorshiyo wataaniyo inayna dilaanay rabaane gaarigaada dhaqso galo meeshan oo ka yaacena. Bis gaarigii aan soo wada galnay waa soo orodnay bareegan saarnay. Anagoo sii ordeena xabadana lagu soo tuuray ilaa nimanka tuugi ahaayeen inayna dilaanay rabeen. Xabadiina waan ka jajambanayay inay igu dhacaana kacar. Nasiib wanaaga nimankii way naga hareen xaafadda imaanay. Awoogii wuxuuna yiri xilligaas dambe ha bixina qofkii baxana waa jeebkiisa. Lay Gasaara. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepped.